jiray ee maanta runtii oo kaga hadli doono dhowr qodob oo ah xaaladaha maanta dalka taagan ee ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo arrinta dowladda hoose ee degmada Boorama oo aanan in muddo ah runtii ka hadal hannaankii shaqo ee dowladda hoose ee degmada Boorama oo runtii burburay ama meesha ka baxay leadership xumo iyo hoggaan xumo haysata aawadeed hadday tahay duqii iyo hadday tahay maxaafiyiinkii degmada runtii aan moodo inay ku fashilmeen shaqadii ay dadkan iyo dadkan u hayeen haddaan hoos ugu sii dhaadhaco dowladda hoose degmada Boorama waxaa dul hoganaya mawjado musuqmaasuqa oo ragaadiyey shaqadii iyo habsamee socodkii iyo howlihii dowladda hoose ee degmada Boorama runtii ay mas-uuliyiin yihiin maayaka iyo maxaafiyiinka xilkoogii gabay howlihii ayuu hayeen degmada runtii aad iyo aad kuga gaabiyey haddaan qodob kala soo qaato shaqaalihii dowladda hoose ee degmada Boorama muddo 3 bilood ah waa bilaa mushaar ma qaaday waxaana qaaxaysay musuqmaasuqa curyaamiyey habsamin socodkii iyo hannaankii dowladda hoose ee degmada Boorama diin xaddaaf ayaa dhabarka ka jabisay dowladda hoose ee degmada Boorama sida ay la xoogaan iyo xaqiijiyeen lacag ku dhow 2 bilyan oo Soomaaliya shilin ah ayaa dowladda hoose ee degmada Boorama diin ahaan loogu leeyahay waxaana arkaysaa inay qarka u saaran tahay inay gebi ahaanba musallafto ama ay kacdo dowladdii hoose degmada Boorama hoggaan xumo awadeed maayafiya maadfixiyinkii xilkoodii runtii gabay dadkii iyo dalkii ay u shaqaynayeen runtii mar haddii a shaqadii loo igmaday ay qabo waa waxa qurux badnayd inay iscasilaan oo istiqaalad golaweynaha intay kana idhahdaan halkaas ma dhaafin karna shaqadii kol haddii shaqaalihii ay muddo 3 bilood meesha bilaa mushaar yihiin kol haddii deynta intaa leega 2 bilyan ku dhowna lagu leeyahay kol haddii 2 sannadood iyo bar aan ummadeed u shaqaynaynay aanaan wax la taaban karo aan qabanayna jirin iskada waxay qabteen bee wixii yaraay dariiqadii yaraay dadku contributionka ku samaysteen ayaa markay dayactiri waayeen iminka burbur qarka u saaran runtii iyadoo ku jirno runtii aan filaynana xilli roobaadkii guga inuu inoo bilowmo oo runtii taasina ay noqon doonto khasaare kale oo wixii dadkan iyagu ay qabsadeen bulshadu ay qabsatay waxay u qabtaan bay iska daaya runtii halkaasi ku burburaya kalfadhiyadii oo runtii meesha ka baxay oo baaqsaday xisaab xidla-aan waxaasoo dhani waxay muujinayaan runtii mas-uuliyad darrada maamulka maayarka iyo maayarka xigeenka degmada Boorama runtii ay geysiyeen bulshadii shacabkii soo doortay halka waxaa farxiin uga dirayaa golaha deegaanka ee degmada Boorama runtii oo aan lahayn raggaasi xumaantoodu idinkuna qaybaad ku yeelanaysaan haddii aydin qaban weydaan sida loo qabanaya waxay noqonaysaa runtii si sharciga u ogolayay marka koowaad waxay soo gudbinayaan xilka qaadis maayarka iyo maayarka xigeenka haddii uu bara saabku ka dhiga adeego oo ka soo jawaabi waayo wasaaradda arrimaha gudahuna ka soo jawaabi weydo qodobka lixiyo lixdanaad xeer dambar toostiri wuxuu jidaynayaa inay golaha deegaanka degmada Boorama maayarkii iyagu waxay doorteen xilka qaadi karaan waa haddii uu bara saabka iyo wasiirka arrimaha gudahuba labadaasi isdab markay maraan wax laga qaban waayo maayarkii maayarka degmada Boorama madaxweynaha Soomaaliya nin isagu dooran dadkii ay bulshadani dooratay baa sii doortay iyaga oo gol deegaanka uumay matalayaan waxayna u matalayaan wixii ay ballan qaadeen golaha deegaanka degmada Boorama inay ugu fududeeyaan haddii ay fududeyn waayaanna cid kaloo kaga haboon ayaa la qaadi loo dhiibi doonaa runtii waxaana leeahay golaha deegaanka degmada Boorama u dabtaraan maayo garbahana ugu xidhnaan maayo maayar iyo maayar xigeenka xilkoogii gabay arrintan maalmaha ka socotay dadka waratada ee danyartaa ee degmada Boorama ee cagafta la geliyey hooyada ilaahay baa lagu dhaariyay 7 in 6 subaxnimeyntii soo kalahday bacadka fadhiday maanta oo dhan halka ku dareeyeysay cashuurta bixinaysay weliba ee fiiga iskuulka iyo ardayda iyo heeraha ku biilinaysay cadceedood hoos fadhiday in cagaf la geliyo iyada oo war ahayn oo fadhideedi laga geysistaago billaahi cala kumay qabatay qabanin waa ilduuf iyo mas-uuliyad darro ay qaadi doonto dowladda hoose degmada Boorama oo kuu ka yahay maalinta xilkiisii gabay taana khaasa ku dhaafaya waxaad jeclaan lahayn inaan ka hadlo barasaafka gobolkooda runtii muddada maanta gobolka joogay dhowr bilood weli kamaan hadal runtiisa barasaafaba waxaa sugayay shaqo aad iyo aad u culus waxaa barasaaf looga soo dhigay gobol dhowr iyo 20 wasaaradood ee Soomaaliya ka shaqeeya 2 wasaaradood ay ka howlgalaan ama 3 wasaaradood intii kale shaabadaha jeebadaha lagu sito kor u haya ay wadayihiin wasaarad furanyaana jira waxaa looga fadhiyay barasaafaba inuu isdul taago wasaarad wasaarad qarankan mas-uulka uga yahay sidii ay u heli lahayd hoy loogu soo hagaago oo ay bulshada uga shaqeyso tusaale soo qaadanaya wasaaradda maaliyadda gobolka howlow guri kiraa bay gashaa
bil todobaad walbana waa laga saaray guriga ay degan tahay shacabkii u hamuun qabay dowladnimada ee jeclaa cashuurta inay bixiyaan todobaad walba guriga wiil la raadiyaa wasaaradda maaliyadda cashuurta oo halka waa laga saaray halkaas waa loo diray baa la yidhaah taasina waxay tahay mas-uuliyad darro oo bare saabka gobolka awooda runtii kuw ka odhan kuw la odhanaya oo utirsanaya haddii waxba ka qaban waayaan duqnimadeeda yeelan doo waxa kaloo jeclaan lahaa inaan ka hadlo runtii bare saabka gobolka awooda arrintii stedet worka may guddidii oo magacaabo shalay soo saaray absolutely haddaan lahaa xisbiyada mucaaradka wacidiya wadani kumanaan qarin sidau u xoreeya waxay ahayd si dhinac ka raran xukuumadda oo qura hataa xisbiga kulmiyada ku koobay haddaan lahay xisaabta mucaaradka waxaanu leenahay garabyo haween waxaanu leenahay garabyo dhalinyar waxaanu leenahay hogaan labada xisbi mucaarad oo laga qadiyey ka qaybgalka iyo ka qayb qaadashada stedet worka may oo ahayd maalin qaranka lagu wadalayay mucaarad iyo mucaasibka bare saabka gobolka awooda lagu ilduufay waxaanu kala saari waayey maalintii qarankani lahaa ka dhigay maalin xisbi gaar u leeyahay qulmiyihii xukuumaddiisu ay leedahay mucaaradi iyo muxaafid baan lahay stedet worka may wayna wada lahayd oo maalin qaran bay ahayd laakiin bare saafama wuxuu kootoo ku xidhay xisbiga isagu wakiilka ka yahay qulmiya haddaanu nahay labada xisbi mucaarad ee u cidiya wadanina absolutely kuma qanacsanay sidaa waxa u qoray khaalina kama nihin waana nucbareen taasina usoo gabagabeyn lahaa hadalkayga maanta aan ka hadlayo fahriin aan u dirayo golaha guurtida jamhuuriyadda soomaaliland golaha guurtida jamhuuriyadda soomaaliland waa niman odayaalo qiimo badan kula hadalkan xaalado badan oo adagna inaga soo saaro waxaan leeahay sumcaddiinna iyo magaciina sida ka muuqatay guurtida waxaad ahaan jirteen rag sama odayaalee samihii uu ka taliya taariikhdii inaha ku soo xidhina qas odayaal golaha guurtida jamhuuriyadda soomaaliland waxaa farayaa qaranka halka ka ahaatay xalaasha ka ahayd waxay ahayd xukuumadda waayo golaha guurtidu wuxuu ahaa xaaraan in muddo dhaafay intaasoo jeer baa loo kordhiyay golaha wakiiladana wayna la soconayn toban sano fadhiyaan iyo inay xaaraan sidoo kale yihiin xukuumaddu kaliya hataa xalaal ahayd xukuumaddiina haddayna xaaraamaysaan qaran wada xaaraan aynu noqonaynaa adduunyaduna ayna dhegaysan mayso awal dhagaha baa laga furaystay macalin dhaha waa lanaga furaysan doonaa waxaan leeahay meesha kaliya hataa xalaasha ah aynaga xaaraantinimaynina golaha guurtidu xaaraan bay ku fadhidaan golaha wakiiladu xaaraan bay ku fadhiyaan xukuumaddu keli hataa labada bilood ay u fadhay baa xalaal ah xukuumaddana haddaad xaaraan iyadana ka dhigtaan qaran wada xaaraan aynu noqonaynaa ictiraaf iska da aynu helnaan adduunyada deeqahayna siinasa ayo naga goosan doontaa dhegahayo dhaha waa lanaga furaysan doonaa waxaan kula talinayaa ugu baaqayaa ugu dambeyn golaha guurtida jamhuuriyadda soomaaliland inay ka waantoobaan fadqallo inay horseedaan dalka oo ay magacooda sida ka muuqatay samoodayaalodaan qarankana ay u horseedaan nabadgelyo sidii horeba loogu yaqaanay aad iyo aad baad mahadsantihiin intaasaan jeclaan lahaa inaan kusoo koobo waraysiga assalaamu calaykum